ilaah baa horta mahadis kaleh oo noo suurtageliyey caawa inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahadcelinayaa guddiga gurmadka oo runtii juhdi weyn geliyey sidii dadkaas waalaheenna ah gargaar degdega loola gaari lahaa. Waxaan u mahadcelinayaa rugta ganacsiga oo iyagana runtii isxilqaan badan sameeyey oo dhaqaale aada u fara badan aruuriyey. Aad iyo aad baan runtii kaga mahadcelinayaa. Culimada oo runtii dadka gaarsiisay oo runtii arintan meel walba gaartay oo loo wada istaagay. Budlaan dadka ganacsatada ah oo iyagana sida degdega ula soo gaaray dadka waalahooda wixii taakuleena aad iyo aad, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii gargaarkaas sida wanaagsan oo waalatinimada leh qayb libaax leh ama qayb weyn ay uga qaateen. Ay ugu dambeysay wafdiga nooga yimid maxaa la yidhaahdaa Nairobi, uu hogaaminayo Sheikh Umal, oo caawa na siiyey warbixinta dhaqaalaha ay wadaan oo ay rabaan berri inay gaarsiiyaan. Xaqiiqatan tan waxay caddaynaysaa sida loo gurmaday oo qof walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, hadday yihiin qurbaha iyo hadday yihiin gudahaba, ay isu xilqaameen sidii dadkaasi dhibka ku dhacay oo runtii ka barakacay guryahoodii iyo noloshooda caadiga ahayd. Markaan tagnay jid caadi ah oo la maro, yaa biyaha waxay ku istaagayaan sinta, dadka waa ku dhex socdaan, gaardameerya ku dhex socda, waa la adeeganayaa. Dadka Soomaalidu waa dad aan caadi ahayn waay. Marka annaga naftigeena waa tijaabinay inaan fiirino si biyaha loogu dhex socon karo iyo runtii dadkaasi waxay marayaan aan la qaybsano xanuunkooda. Waxaan waa qadara weeye saan hore ugu sheegnay, laakiin muhiimadda waxay tahay markay dhacdo musiibadan oo kale saan kulligeen aan ugu istaagno oo aan garab suusiino dhibaatada aan wada qaybsanno. Runtii waxaan caadi ahayn marka musiibooyinku waa badan yihiin. Ilaahayna aan barino inaysan nagu soo noqon, aan xoojino sidii dadka Soomaaliyeed ay gacan isu siin lahaayeen haddii sidaan oo kale ay wax noqdaan. Marka Sheikh Umal, runtii waa kaaga mahadcelinayaa inaad adiga iyo wafdigaaga aada soo marteen dhulkaas fog, berina ilaahay hadi ku badbaadiyo. Taas waxay muujinaysaa dee waalitinimada iyo waxay Soomaali isu tahay, iyo inaan isku fiirsan dhibka. Haddana dee qurbihii naftigoodii waxaa ka socda howlo badan oo la rabo dadkaasi in gacan la siiyo. Marka iyo dowlad ahaan inaanu qorshe ka diyaarino oo cid alla ciddii gacan naga siin karta dowladaha runtii saaxiibka aan la nahay inay sidii loo sameyn lahaa qorshe dheer. Marka dadaalkeenna kolley dee bini aadam inaan xoojino annagoo iskaashanayna dowladdii iyo shacabkii iyo maxaan ku dhahdaa civil society-gii iyo guud ahaan dadka qurbaha jooga. Ilaahayna aan tawakalano, ilaahayna aan barino in dhibkan oo kale maxaan ku dhahdaa aan ka ducaysano inaysan nagu soo noqnoqon. Marka qof kasta oo runtii ka qayb galay iyo dowladaha shisheeye naftigooda saaxiibada aan nahay oo ka qayb galay oo kaalmada macaawinada ah la soo gaaray dadkeenna shacabka, iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Marka haddee waa mahadsantihiin kulli.